Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa gobolka Sanaa ka dhaafuray wajigii labaad ee qaadashada kaarka codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaa ka socday maalmihii la soo dhaafay waxana munaasabadii lagu dhaafurayay wajiga labaad ee kaar qaadashada codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ka soo qayb galay gudida Komishanka doorashooyinka Soomaaliland bara saabka gobolka Sanaa iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid mas'uuliyiinta Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee ku sugan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo degmooyinkii waa loo diray wuxuudii maanta si fiican bay uga bilowdeen waanu soo kormeeray shaqaduna si fiican bay ugu socotay degmada Ciirgabana iyo nawaaxigeeda wixii la xiriiray goobo hadda ayaa shaqadooda ugu jira in dib loo habeeyo oo dabadeedna dib loo dhigo goobo kooban oo ka tirsan magaalada Ciirgabo waxaan waan inagu waajibay inaan ilaahay u mahadnaqno waa komishanka doorashada ku mahadnaqaya cid kasta oo kala qayb qaatay hawsha saaka saddexda degmo ee kala ceelaf weyn baran iyo garadag waxaa u bilowday 14kii maalmood ay qaadanayeen dadku kaararka si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaan ku helay saddexda degmaba hawshaasna waa mid socota dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaararkooda isla xalay waxaa soo xirooday 14kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ciirgabo gudaheeda sanaadiiqdii tiilay gobolku siduu maalintii horeba ka dhawaajiyey ee isugu goobaabiyeen in ay kaararka inta ugu badan ay qaataan himiladii caynka ahayd inay kaga dhameeyaan waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha Komishanka doorashooyinka Soomaaliland qaybtii ugu dambeysa saaka bilaabantay oo degmooyinka garaadag iyo ceelaf weyn iyo dhahar ka bilaabantay waxa ay isniinta hadii ilaahay ka dhigo ay ka bilaabmi doontaa magaalada Ciirgabo gudaheeda degmada Ciirgabo waxaa kaliya idin ku waaninaynaa oo idinku wacyigelinaynaa in aydun inta kaararka yaalla 14 casho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaargarowno tallaabada ku xigta doorasho aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa odayaasha xuqaasha salaadiinta guubaabada ku geliyey dadka in ay kaararkooda qaataan dadweynaha reer Sanaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka waxaan leeyahay war labaad baan ugu baaqayaa 14 casho ee dambe ee harayna ee bilaabmay maanta waxaan leenahay insha allaahu sidii iska si wacan u qaata oo nabadgeedana inoo adkeeya kaararkana dee waa guti guujintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ciirgabo